waxaa maanta magaalada Boorama laga daafuray horyaalka kubadda cagta kooxaha kala duwan ee gobolka Awdal ee heerka koobaad iyo labaad. Tartankani ayaa waxaa daafuray wasiirka wasaaradda ciyaaraha maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, mas-uuliyiinta kala duwan ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliland ee heer gobol iyo heer qaran, iyo mas-uuliyiin kala duwan. Tartankani way ka qayb qaadanayaan 16 kooxood oo 8 kooxood ay ku tartami doonaan heerka koobaad, halka 8 kalena ay ku tartamayaan heerka labaad. Waxaana furitaankii tartan ciyaareedkani halkaasi ugu horreyntii ka hadlay mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliland. Tartankani wuxuu dhalinyarada ka ilaalin doonaa insha Allah balwadahan saameeyay tahriibka balaayo dhan buu ka ilaalin doonaa. Ciyaaruhu wax qiimo leh weeyaan, laakiin haddii la qiimeeyo oo la wanaajiyo oo qof walba ka qayb qaato inta tamartiisu ay tahay, dhalinyarteennu ilaashanaynu bay la mid tahay. Insha Allah annaga farxad bay noo tahay xiriir ahaan. Siyaasadda xiriirkuna waxay ahayd tuulo walba iyo degmo walba iyo gobol walba in la gaarsiiyo ciyaarihii. Wasiir, tartankan halkan aynu ka daahfuraynaa runtii dadaalkiisu wuxuu soo socday muddo 9 bilood ah. Tartankuna mudane wasiir wuxuu ka koobnaan doonaa 2 heer oo min 8 naadi ah oo runtii intooda badan ay u badan yihiin inay ku ciyaarayaan magacyo dowliya, waana arrintii siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaad nagu hogaaminaysid, iyo sidoo kale barnaamijkii xisbiga. Runtii waxaan leeyahay maanta waxaa guuleystay Soomaaliland, Awdal oo kaliya may guuleysteen. Waxaa runtii aynu maanta furaynaa waa kooxihii championshipka ee gobolka Awdal magaalada Boorama. Runtii waxaan rajaynayaa ciyaar qurux badan, akhlaaq leh, waxaan soo jiidasho leh inay maanta halkan ka dhacdo. Waxaana lagu furayaa labada kooxood ee caafimaadka iyo goodi. Runtii waan hambalyeynayaa wasaaradda iyo xiriirka koobka ay maanta halkan ka bilaabayaan. Ay runtii waa shaqo fiican, waana soo dhaweynaynaa ka degmaan haddii Ilaahay dhaahdo. Waxaanu kugu mahadcelinaynaa maanta ciyaartan aynu furayno, tartankan oo muddo soo tiijimayay, inaad jaanis u hesho adugu, inaad la kulanto, inaad noo furto ciyaartoyga. Waxaan leeyahay Awdal kaalin mugley kaga jirtay ciyaaraha koobka, waynu qaadi jireen semifinalka, inu iman jiray sanadkan. Waxaynu ku talagelaynaa inaynu soo marino ciyaar qurux badan oo aynu hadhowna dee la sir tagno. Sida aynu maanta wadno ciyaartan oo muddo soconaysa, ayna ka qayb qaadanayaan 16 kooxood oo 2 heer ah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay si nabadgelyana ku bilaabato, si nabadgelyana ku dhammaato. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha Boorama oo aan u sheegayaa inay ogaadaan inaannu wax allaale wixii aanu ciyaaraha ka qabanayno ayaa noqon doonin mid aanu afka nidhi si toosa aanu u fulinno.